محمود جامع عادن وزير دولها وزارة عفمات كالسومالي لان ايا مركي غو ريسي شاعيي ان وزارة عفمات كالسومالي لان ايكا قابسي وحكي قبشي ده عذر كشبن بيوتكا وما المي يقدم بيهي داد كبادن لباتون قف ايقو غيريودين مقالة ده برعو وعانو شاقين كا وزارة ده حان ارين تاسي اي كرا لقلي يا شعب كرا برعو ازاقو ارين تاني كا هاد لينا وحو تلمامي مركا وغو ريسا وحان تاسي ودريا لمان ايلكي اصحابتي اي دادكو shubin biyoodku laayay ay ka baxeen ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba bariyahan ka socotay Ilaahay ha u naxariisto kuwa buka ee xanuunsanayna caafimaad degdeg ah iyo Ilaahay uga rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim su'aasha aad dhaliisha la dhaliilayo wasaaradda caafimaadka waan arkaa anigu safar baan ku magnaa oo Qaahiraan WHO meeting shir ka qayb galay muddo tobaneeyaa aan maqnaa inta aan maqnaa shubanku mar walba aad buu uga sii darayay dhaliisha dadka waanu ka raali gelinayna dhaliisha waa inaanu qaadanaa wixii dhaliil jira waa inaanu aqbalaa haddaanu nahay hoggaanka wasaaradda dhaliishu waa hoggaanka wasaaradda oo aan ka mid ahay dhaliisha wax waan ka qabaa oo ka mid baan ahay dadka la dhaliilayo waxaanan leeyahay apology iyo raali gelin anigoo afkii wasaaradda ku hadlaya iyan ka bixinaya dhaliishu had iyo goor waxay ka yimaaneysaa in soo gaareysay maalmahanba waxay ahayd tababushadii iyo qorshihii aan u sameeyney shubin biyoodka runtii xagga madaxweynaha iyo madaxtooyada wasiirka madaxtooyadu intaanan dhoofin maalmahan dhoofiyay madaxtooyadana loogu yeeray aad iyo aad ba ay arintaasi ugu kululayd madaxtooyada waxana lagu yiri qorshe degdeg ah iyo tababusho degdeg ah la idin karaa qorshihii intan soo noqday wasiirka Ismaan oo arag iimo warramin qorshihii waxa ka meel maray iyo halkay wax marayaan laakiin waxaan sheegayaa hadii aad mas'uul tahay oo ay dhaliili timaado sida ugu quruxda badan waxa weeyaan dhaliishi inaad qaadato marka aad qaadatay aad aqbasho iyun baad sixi kartaa aad wax ka qaban kartaa.